kulankan ayaa lagu gurfeeyay sidii layskula meel dhigi lahaa xuska 18-ka May ee sannadkan ee maalinta qaranimada Somaliland iyo qorshaha qaaran ururinta ee loo sameynayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Kulankan waxaa wada yeeshay xubno ka mid ah golaha wasiirada, guddida taakulaynta abaaraha heer qaran, iyo ururada bulshada xubno ka socday, kaasoo ahaa mid saddex geesood ah oo si xeel dheer loogu lafaguray sidii layskaga kaashan lahaa xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba sannad gurada 7-aad ee maalinta qaranimada Somaliland ee 18-ka May oo ku asteysan 1991 markii Somaliland xorriyadeeda ay kala soo noqotay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, iyo xaaladda abaareed ee uu dalku marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ka dareen celinaya xaaladda abaareed ee dalku uu ku sugan yahay, waxa uu amray in xuska maalinta qaranimada Soomaaliland loo beddelo mid qaadan loogu ururinayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba bulshada reer Soomaaliland ee abaartu ay ku dhufatay, isla markaana si xil weyn layskaga saaro sidii loo samata bixin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee haraadka iyo gaajadu ay haleeleen xoolihiina ay ka madheen. Kulankan ayaa ahaa mid hordhaca oo lagu soo qaaday sidii xukuumadda talada haysa, ganacsatada, ururada bulshada, warbaahinta, qurbajooga, shirkadaha ganacsiga, iyo guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliland ay mid uga noqon lahaayeen taagulaynta iyo gurmadka loo fidinayo shacabiga reer Soomaaliland ee la tiicaya abaarta iyo xanuunada muddooyinkii u dambeeyay haleelay ee ka taagan deegaano ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland.